qoyskoobii 10 qof ka kooban oo Ilaahay u maqan yahay baan u tagnay intii awoodayda ahaydna waan u qabanay raashin aan bogurayay ka jirta oo idinka arkay sidoo kale waxay noo sheegtay maama Faadumo in ay caruur aan danyaro akoona haysato hooyadeedu waayay la hayso caruurta ay buu dhintay oo agoon yihiin aniga ma u shaqo tagi jiray caruurtadu waa agoon ka bacdu waan bukoodeen muddo 3 bilood oo ma bixin xaaladoodu way iska dhimca badantaa abuhuna u dhintay marka caano yar baan iibin jiray aanina waa ma bukoodo ma baan bixin ba hooyo tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Soomaaliland waa barnaamij qiimo badan oo maalgeliyo bangiga caalamiga ee Premier Bank isla markaasina ay fulinayso xarunta arrimaha bulshada ee Umma Center waa barnaamij ay ku tartami doonaan 16 kooxood oo ka kala socda 8 jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha Soomaaliland kooxaha tartamaya ayaa fulinaya mashaariic adeeg bulsho waxaana ugu dambeyn kala saari doona xeeldheerayaal adeega bulshada sanado badan ku hawlana waxa hadda soo galay ardayda ka qayb galaysa tartanka ee ka socda jaamacadda Hargeysa waxa iyaguna hadda soo galay ardayda ka socota jaamacadda France Fan oo iyaguna ka qayb galaya tartanka waxa imika soo galay goobta tartanku ka dhacayo madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada oo tartamayaasha siin doona hawsha ay qaban doonaan labada kooxood ee saaka tartamaya marka ugu horeysa ku soo dhawaada tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Soomaaliland halkan waxaan idin ku hayaa mashaariicdi saaka aad fulinayseen ama la idin diray intaanan se idin diibin marka hore dareenkiina rabaa inaad cabirtaan maxaa filaysaan bismillaahir rahmaanir rahiim ilaahay baa mahadlay marka koowaad magacaygu waa Sikriin Muuse Maxamed ka socda jaamacadda Hargeysa labada hablooda kale tiimkayga hareerayga xigana biira Aadan Maxamuud iyo Xamda Cabdi dareenkayga runtii aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan adeega bulshada ee uu qabanayo Premier Bank runtii waxaan rajaynayaa in Ilaahay mas'uuliyadana loo dhiibay lagu fuuleeyo insha Allah bismillaahir rahmaanir rahiim salaanka bacdi magacaygu waa Maxamed Aadan Muuse waxaan ka socdaa jaamacadda France Fanon social worker department ka social worker waxa kale oo la socdo Mulkhayr Cabdi Daahir iyo Xamda Xuseen Khaliif dareenkaygu aad buu u kacsan yahay waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo tartanka Premier Bank waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay lagu guuleeyo dadkii loogu talagalay inaan gaarsiino waliba sidii loogu talagalay insha Allah aad iyo aad baa labadiin ugu mahadsantihiin waxa aan imikeedii la wadaagi doonaa mashaariicda saaka ka shaqeynaysaan qolo waliba way furi doonaan way akhri doonaan bulshadana waxay u sheegi doonaan wixii loo diray kadib ayay hawsha geli doonaa baahda jaamacadda Hargeysa FFU mashruucana loo diray tartanka kaga qayb qaadanaya waa caawiye qoys dan yar ah oo nolol maalmeedkoodu wax muuqda ka beddel waxaan loo diray mashruuc tartan qoys dan yar ah caawiye qoys dan yar ah oo nolol maalmeedkoodu wax ka beddel wax muuqda waa inaad ka bedeshaan way yahay dabcan lacagta aad ku fulinaysaan bushqada ayay idin ku jirtaa waxa qabanaysaana waa wixii dareenkiina iyo bani'aadamnimadiina idin siiso dhammaantii guul iyo gobnimo aan idin rajaynayaa aad baa mahadsantiin ardayda ka socota jaamacadda Hargeysa ayaa wada tashi ay sameynayaan waxaana ay go'aaminayaan inay la baxaan magac hawshan loo diray waxay horta marka hore muhiim ah inay sameysano magac aynu kaga duwanaano gruubyada kale iyo kooxaha kale magacaasi guusheen qayb ka ahoode ay la baxayno anigu waxaan u arkaa bulsho kaab inaynu la baxno idinkana saad u aragtaa bulsho kaab laftirkiisu ma xumo bulshada baa lagu adeegayaa halkeen waxaan dhihi lahaa hiil bulshada kale magac saas oo kale aan la baxno maadaama bulshada adeegayna anu bulsho kaab taasi ku raacsanahay sax waxa isla qaadanay bulsho kaab sabah haddii saa tahay aan dooran qof kordhin tirinoo noqda gudoomiye
حمد مرتين لين النقاط لكن أضاينا جوعان سحواي هوشة كتبين ما أنا إلى هاي يهوشين بحي نفضي ذي هاي نواستره سيدو كلار ضيدا كسر تجمع عدا فرانس فان وذا تشجع السمين أيام وحي سلقاتين إن إلا بحان مجا مركو هذا سوا حان دورنا إلى دومية كدينا مجا بنو بحنا إن جروب كنا مجا عسك ترجمة يدين برشاد أنا عاونا إنه يقويس كادن يرتين عاونا حصل هذا ون بحن كرنا دومية محمد بعينا نقدني بعد ما محمد ويل جاي إنه قشره محمد دومية هينا نقدا كلي ست عقفة مال وطعنا دقفن به جامية ونقدا أنا قبنا كورة عسر أنا محمد كلي جنب قدام أنا قبنا هوس وانك صبي ما قاعد محصل هذا ما بحن كرنا تلمام خورم تلمام ها قبتره إن هذا نبحنا عاد الله عسى ما قاعد وما قاعد الصحة كتر تمي برامج كان وضنا أنا كورة عندي كورة عسى waxa muhiim ah inaynu baldeey hargeysa way balaarantay intaas oo umado qoysasba ku noolay inaynu qoysku ugu haboonaysleenahay maanta waad ku bedeli kartaa nolosha maameedku waxba ka bedeli kartaa inaynu xuran xulana meelahi waxa aragaa yaani way jiraa ma hagaa badan ay ku nool yihiin dad yar anaga waqtigeena ka faa'iideysanayna aysleenahay waad ka soo heli kartaa aniga waxay la tahay stackhouse coast cove karo kale macal harun laftirkeeda harun hata baan wax laayna diray ay tahay in qoysta yar meel kasta qoysta yar harkiisa maanta inta ugu badan waa danyar inkastoo kala mudan yahay laakiin qofka aynu rabno iyo waxaynu ku dooranayna waa inaanu ka dhaxalna bulshada de xaafadahana qofka u nugulna waa inuu noqdo qofka u nugul ha qofka bulshada in caawiyo ha eriyadeenu aynu ka bilaawno eriyade xaafadaha dadka danyartii ku nool yihiin IDB-yada hata waan kasoo eeg biyada daam iyo kala kamida استاذ هوسكا دد يرادغن ما دد يرادغن محمد موغي ها دد يرادغن ان شاء الله مركز ولا غيره يا قشطه يا رب كسل كل مدين هان فلانقين يا دود دير كديب ترتمياشو waxay isla qaateen sida ay hawsha u galayaan waxana hadda ay waan babaxeen sidii ay u qaban lahaayeen hawsha hadda tartamayaasha ka socda jaamacadda Hargeysa ayaa waxay raadinayaan sidii hawsha ay u qaban lahaayeen waxana baadi goob ay ugu jiraan inay helaan qof ku haboon waxa iyaguna baadi goob ku jira tartamayaasha ka socda jaamacadda France Fan oo iyaguna raadinayaan cid ku haboon inay adeega bulshada u qabtaan tartamayaasha ka socda jaamacadda Hargeysa ayaa iyagu helay cidii hawsha ay u qaban lahaayeen sidoo kale tartamayaasha ka socda jaamacadda France Fan ayaa iyaguna helay cidii hawsha ay u qaban lahaayeen waxaan rabnay bal inaad xaalad qoyska nooga waranto insha Allah bal nooga waran xaalad qoyska aday noqoto carruurta joogta in adiga oo waalidkiya in wax barashadooda caafimaadkiina guud iyo ma garanaysaa in baahidiisa baahidina de nololeed nolol maalmeedka saddexda bal nooga waran insha Allah nolol maalmeedkayga kow aniga caafimaad ma u shaqayto gudra carruurtadu u aqoon ka bacda waan bukooday muddo saddex bilood oo ma bixin xaaladoodu way iska nimca badantahay waxbarashana laba dhigta xuseen giir maalinaanu helay maalin la soo yareeba way leedahay taas waa taa nolol maalmeedkeeda kalena maxaan ku ihaahay caafimaadkoogana waa iska nimco marka xanuunsadana way xanuunsadaan marka kalena alxamdulilaahi rabbil caalamiin abuhoodna u dhintay marka caano yar baan iibin jiray caanina waa ma bukado mabaan bixin ba hooyo imika saddex bilood ay tahay cidna wallaahi umada ilaah ha subaxa saaka anaha noqotay saasaaka taagan xataa walaa raashin walaa biir dad nimco ilaah markaad caafimaad tahay ku shaqo tagta weydi miyaad shaqatay halkaasan jiifo ilaahay oo umada ilaah iyana waa hooyadii ha hooyadii baan haystaa iyadii aniga ila joogta garahay xafada istaahawska hooyeska danyara waan ahay aan waxna haysanin waxaan haystaa sagaal ciyaal ah abuhuudna waa bilaacama waana kala tagnaa kaygu inuu ahaa 18 jir baabuurtu soo meela mar la eriyado iyo mar wax soo hala weeyaan marmarka qaarkood 12 kun oo shilin ama 14 kun oo shilin ayaa
walaal maxaa hadda kugu baahi badan? Walaal cuntada, raashinka, raashin aan ba guriga iga jirta, waa idinka arkaya. Waayahay ka waras suuliga walaal waa adiga arkaya. Laba joog meel gacanteeda ku qodnay, wana awoodi kari weynay qoditaanki. markan tartamayaasha ka socda jaamacadda Hargeysa ayaa bilaabay inay gudagalaan hawshoodii adeegga bulshada ee ay wadeen ay qabteen. geesta kalena kooxda ka socotay jaamacadda France Fan ayaa iyaguna bilaabay inay gudagalaan hawshoodii. gruubkayga ama tiimkaygii jaamacadda Hargeysa ka socday Bulsho Cup runtii muxuu ahaa dadaalkii juhdigii badnaa saaka bilow ilaa dhammaad, hadda alxamdulilah noo dhammaaday, khayr baan noogu dhammaaday. runtii maamo Faadumo, waxaanu saaka tallaabooyinkii aanu qaadnay markaan xaaladeedii wareysanay in muxuu ahaay dhakhtar aanu geeno, aanu shaybaadho caafimaad ka qaadno. alxamdulilah shaybaadhkii dhakhtarkii loogu guuleystay, caafimaadkii jeekin baan marinay. sidoo kale waxay noo sheegtay maamo Faadumo in dee caruur danyaro akoona haysato, hooyadeedu waayeela hayso, caruurta aabahood dhintay oo agoon yihiin, una baahan tahay gacan qabasho iyo in muxuu ahaa nolol maalmeedkooga muxuu ahaayay si ay ugu soo saarto, maadaama shaqaliy haysato, caruurtii cid u shaqaysataa ay agoon yihiin aanay jirin inaanu muxuu ahay xaaladeeda aanu wax kala qabano ka caawino. runtii muxuu ahay waa xaalad dareen bulsheed. maamo muxuu ahay caruur aragoona haysata aan shaqeyn u baahan in shaqaabuur yar loo sameeyo. runtii waa wax aad loogu farxo. alxamdulilah ilaahay baa nagu asturay bilow ilaa dhammaad, waa nagaa soo maashaallah imikoon dhammaystirnay. maamo Faadumo, markii aan ku nidhi maxaan kuu qabanaayo oo aad ka shaqeyn kartaa caruurtana, aad uga soo saari kartaa briiskooga ama nolol maalmeedkooga? runtii muxuu ahaaye waxay nagu tiri waxaan qaban karaa haddii miis yar aad ii camirtaan, aad muxuu ahaayey khudaartan la iibsaday iyo ma garanaysaa khudaartan khudradda aad iigu camirtaan. runtii muxuu ahaayey waa in ka shaqeyn caruurtana muxuu ahaay naga soo saaray ma garanaysaa nolol maalmeedkooga. sidoo kale alxamdulilah waan isla garanay, waanu u qabanay dadaal badan iyo muxuu ahaayey iibkii aanu sameynay ilaa saaka waqti badan oo aanu gelinay, ugu dambeyn waan ku guuleysanay, waa naga soo dhammaatay miiskii, waan u camirnay. ilaahay baa mahadleh, miiskii iyo kaaryoonkii waan soo iibinay, waan isku habeenay, waan camirnay khudraddii liin macaantii iyo basashii, baradhadii, kaaroogii, khudraddii ka socanaysay ee aan muxuu ahay xumaanayn ayaan muxuu ahay ugu camirnay, iyo qajidii. runtii muxuu ahaayo kaa miisku camiran yahay, ilaahay baa mahadleh. sidoo kale raashinkii muxuu ahaay maadaama caruur agoona iyo hooyadeeda waayeela ay haysato qof weyne, iyo raashinkii qoyska na waan muxuu ahaayo ugu soo darnay, waan usoo dhignay raashinku qoys bishii ku filan. ugu dambeyn ilaahay bay mahad u sugnaatay, iyo guddida sharafta leh iyo barnaamijka Premier Bank oo muxuu ahaay qeyb weyn kula muxuu ahaayey bulshadiisa ku taageerayay. بسم الله الرحمن الرحيم ساكا مركي لي مديا ما انت توقي قوك لفي عيحي الحمد لله رب العالمين إلهي بام هاد نقل ادي ادبان ادي كم هاد نقل ايه وحاول قلي ايدن كسو عمري ما شاء الله بقل كبا بقل ما انت مركي ساي قوي ما ادي فرحد ايه قشبان كتاقين هاي حلق ايه حلقين انا يتاقين ما شاء الله عوذ بالله من الشيطان وحان محا الحمد لله رب العالمين ادين مهاد نقل دمان تيم با وان ادين دعيني waxaweya way soo shaqeeyeen wax walba wax alle waxaan doonaya way soo dhameeyeen xaaladeeda caafimaad bay soo dhameeyeen wax alle waxaan doonaya booshariyan ku qancayay bay soo iibiyeen maasha allah boqolkiiba boqol baan laydiin mahadnaqay in waxaanu soo adeegnay adeegii reerka u baahnaa faamilku iyo weliba adeegii kale ugu baahnayd meherada aanu samaynayno imikana waxaan ku rari doonaa gaadhi hadda waxaan nimay meeshii lagu iibinay waalasha waxaan kaloo aanu soo rarnay sawirkii iyo meeshii lagu dhisay qalabkii lagu dhisay jingadihii lagu dhisay suuliga waxaan hadda iibinaynaa waa weelashii aan ugu furi lahayn meherada ay ku ganacsanayso saas darteed waxaanu isku daynay inaanu hooyadan u keeno markii ugu horreysay raashin si ay dabka u saartaan markii labaadna waxaanu u doonnay inaanu usoo iibino weel weelkaas iyo raashinkaas baanu u keennay inaanu u qaybino laba qaybood aanu qayb u geyno meherad qaybna aanu uga dhigno qootal daruuriga ay cunayaan hadda qaybna ay ganacsi ku samaysato si ayna biritoole ayna u biil waayin sida ay maanta u biilaaday wuxuu ka kooban yahay 11 qof qoys 11 qof ka kooban oo ilaahay u maqan yahay baan u tagnay intii awoodayada ahaydna waan u qabanay waxa kaleenu aragnay oo aada iyaduna riski u ahaa inaanu aragnay suuli oo reerku bilaa suuli yihiin ay in yar qoteen balse ay awoodoodu siin weyday inay suuligii wada qodaan
كدي وحان أودي تسكدينا إن سولجى وقدنا ودمينا وكان الله يجين قدي أفسار كي سولجى سولجى ودمي سأنا كتغنا مانت قعنت على وهاي سولجى ودركتين سولجى ولا قضي ولا ولا وضع قعنت على وهاي أما كان أنا قاسس متسمين إني وأنا وأنا رادين إن بدل أمس كنت رايكرين إن أنا قيس كله هلنا بل سي قيس كي وقوم الناب وأنا نكو قنا عن قيس كي ما كان أرغني نلش هذا وحاسف عنا نلش غي خضر أي الليلة أو كم إذا جود إذا حافظ دستال هوسكا أنت أودي إذا هانا كربي علاس كي ونكفي نسا نركينا أو ده قاتل ضروري جوا بقى أدعو صلاة وقوم يمسنا وأنا نصينا إن شاء الله حنرجعينا إن جرعس غير نوفرينا مقاحدة سنة يوم نقطة إن شاء الله إن عال إرمان أو أنك جرن سجل إن دوري تبقى أولاده إن إن شاء الله ونقطر كاس ملاي بيشان كران إن شاء الله. تدا حافظ استاد هوس كونا عاوية إن أنا قيس كنت بالسن صاهرنا سو كلو حنوم هذا عندنا بريمير بانك أو نجا عاوية إن قيس كن سو كرسينو داقلن. إلهي بمحدة سكرة أردت إلهي يجو سو دي بارسا قدنا وانك قدومي مثلا كحسنات كالله هو قدرة أنت نجو سو عاوسيبا أردت أسدن نصهر سهدن وإلهي بمحدة إسكالة ما أنت مركب هروان مروك سنة مكان وان فرح سنة هاي الحمد لله رب العالمين إلهي بنا نقوم هذين يا يجانا وحلي مسان كحسرات كالله وقدره مل ولا يشوق أنبا محسنين تنا وانو دعينا يا وحنو رادنا رادنا به وحنو هلنا مهرت آنو ربنا إنا نو أوكرانا على أبت يوال كي يبيح ينسو يبني راشن كي جوني دها إنو قتلا قلنا مهرت إنو كفرتنا aanu rabno inaan u keenno kadib waanu nimidna meheradi waxaan rabnaa markaa inaan kireysano bismillaahir rahmaan rahiim waxaan ka soconaa jaamacadda Frans Fanon kuliyadda social workerka waxaanu nimisaa ka xagan 7 subaxnimo waxaanu ka baxnayna 9kii oo biira waxaanu la direyna soo helo qoys dan yar oo tabaaleysan noloshoodana wax ka bedelo waxaanu tagnay istaad hooska markaanu tagnay waxaanu galay assessment farabadan annagu assessment kaga ku jirnaa oo qoysas farabadan la kulmay xogogaalna ka ururnay xoraaminayna waxa noo yimi gudiga xaafada markaa noo yimaaday waxay noo sheegayna iyagu og yihiin qoyska ugu dhibta badan iyo meesha dhibta taalaba waxay noo direen markaa ay nadul geeyeen qoys dan yar ah oo ka kooban hooyo iyo ubadkeedii een hooyadii markaan xaaladeeda uu kuur galnay een wareysi ka qaadnay waxyaabaha ay ka cabaneysay waxa kamid aha een qotal daruurigi iyo inaysan jirin cid ay ku tiirsan yihiin oo ay resource ay ka helaan een mideeda labaad markaan guriga indheen ku sameeynay een waxaanu ogaanay inaysan lahayn wax suuliyaba oo caafimaadkoodu riski ku jiro een markii aanu si xogagaal aanu u sii wareysanay waxaan ogaanay inay caruurtu ka kooban yihiin 9 caruur iyo ayay een aad u weyn inay guriga joogto een oo iyadu meelaha suuq iyo wax u soo marmartay ayidaasi gabadhii iyo ninkina ay kala tageen een reerkaasi markaas waxaan ku ogaanay inay san jirin cid ay ku tiirsan yihiin waxaan isku daynay markaa inaannu wixii koobaad indhentayadii waxay noqotay inaanu qotol daruuri doono oo raashin aanu u doono ay dabka saartaan bacda raashinkii waxaanu indhentayntii aan wadnay ku aragnay in suuli meesha yaalo balse suuligaas aanu qodnayn ee uu maxaa la dhan yar naqantay qoteen kadibna uu ay awoodi waayeen waxaan isku daynay inaanu suuligii u qodno oo aanu ugu yaadhno ninkii qodayay ugu yaadhno kii afka saaray jiingadii suuliga aan u soo iibno qalabkii dhanaa ee suuligaasi u baahnaa sida afsaarkii jiingadii looxii wixii intiiba inaanu doonnay oon maanta dhammaystirnay suuligii dhammaystirnay oo aan keenay waxa kale yadna kusoo xigtay raashinkan waa dhammaystirnay suuligan waa dhammaystiray ka saddexaad wuxuu ahaa inaan hooyadii u sameyno ganacsi yar ganacsigii aan u sameyno hooyadii wuxuu ahaa inaanu suuqa u soo saarno inaanu meherad u kareynay waxa hadda madasho uu ka dhacay tartanku soo galaya madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada waxaa sidoo kale iyaguna hadda soo galaya xubnaha guddida garsoorka barnaamijka tartanka adeega bulshada bal markana aynu kala baranno xubnaha hagaya barnaamijka adeega bulshada
حمسه عمر كوچوغو اغاسيمها ترتن كاده قبولشادا اي جامعادها سوماليلان حمسه واسه مفلكه شقيله يي اديه قبولشادا مده كبدن 12 سنه و بره وخكدغا جامعادها دالكا غارهان كوليهدا علمي اديه قبولشادا و قرا قبوغ دعده يي دغشو لغا قري حالده بولشادا احمد نور موسى و قويان كو تخصصي علمي اديه قبولشادا كان دياريه شهادوي كلا دوان وامد كميدا اساسا ياشي يهرمود كي هوري يكولي دا علمي قادي قبل شدا يجامع دا هرقيسا واساسها يقدومي يجامع دا ماندير يمقال دا هرقيسا شيخ عمسي حبيب حسي وامد كميدا علمي دا سومالي لان وحكار دقاء مساج دا دا هرقيسا واتوابر ياقوياهم بحيا توابر اللحرير اسلام كا يردا قالها وقرا قبو قبقل مشروع يم مشروع وكاد يسامينتا يهير قلينتا فكرة دقان عسي وميرا دالا فواد عمر يري واسما فالي يفنان عان وكشاقي يا اديق بلشادة انكا بادان تودباسانو واساسها يهو قاميه اوروكا سما فالكا يفواد فونديشن وكاول غالا دالكا يقار كميدا دالكا عالمكا يسو مالدو اي دكتور وحاد اللو يري ترتمياشان لباكو حود waxana gudido ay su'aal ka weydiin doona waxyaabaha ay soo qabte labada kooxood ee kala ah France Fanon group 1 iyo University of Hargeisa group 2 marka goor soo dhawaada labada kooxoodba kooxda ka socota jaamacadda FFU iyo kooxda ka socota jaamacadda Hargeisa marka ugu horeysa waxaan سيدي ويدينا يا لبدينا كوحود شقوين كعقبتين قويس كوقبتين كو لبا صدح أفر إذن كو كشيغية بهذا جامعة دهر قيسة قويس كاو شقيسين محاو قبتين وحانو سميني شقابور أما ميس بوشري أي كوي بسم معمد عروتا قونتا يستي خدارتا نول مرميت كوكو سو سارسو sidoo kale waxaan u iibinay talaad aad aad ay ka arsanaysay sidoo kale waxaan u qabanay maamad way xanuunsanaysay dhaqtar baan geeyay waxay noo sheegtay saddexdi bilood u dambeeyay inay xaalad caafimaad ay muxuu hay la jiiftay guriga dhaqtar baan geeyay checking baan marinay waan sheebanay dawooyin baan seenay sidoo kale waxaan u qabanay raashin dhameystiran oo bilaha oo qoys qaatan muxuu hay u dhignay adeed baa ma sintin baad FFU in hooyo waxaan u tagnay aan haysanin wax qoto daruuri ah oo ay cunto waxaan u adeegnay raashin ay cunto marka labaad waxaan u adeegnay inaan aragnay inay 12 qof ay riski ugu jiraan caafimaad oo suuli ayna haysanin gurigana ay isticmaalaan iyo siyaabo kala duwan saas awgeed waxaan isku daynay inaan markiiba suuli u qodno saanu caafimaad 12 qof u keer gareyno saddex waxaan u sameeynay inaan soo kaxaynay hooyadii kadib iyadii anaga wada soconaan soo indhayndhaynay meesha ugu dhow ee maqaaxi ka sameysan karto si ay waxyaabaha ugu badan ee hooyooyinka maad ku ceeshaan daqiiqdo kala duwan kadib ganacsina waan u furnay adoo maasintihiin allah waad doomaadsiin labada group ee labada jaamacad ka kan socdaba waqtiga oo yaraa wadi su'aashaan idin weydiinaya waxa weeyaan labadiinuba allah idin barakee waxaad sameeyseen barnaamij ganacsibaad kana u sameeyseen maxaa u malaynaysaan hadda ka fikirteen inuu barnaamijkaas ku sii shaqayn karo maanta inuu qiyaas karana marka mees yar alaab la saaro laba saddex cisho marka wax laga iibsadaba inuu iska dhamaanayo marka ama ma tobar baad siiseen ma tilmaamaad siiseen ama maxaad isu odhan kartaan barnaamijkaasi uu sii yar soconaya anagu miiska ama booshariga yar aan u sameynay wuxuu ahaa khudaarta muxuu ahaa adeeg xaafadeed ka liibsado oo ka kooban muxuu ahaa ilaa iyo dhowr nooc oo kala duwan haddii liin macaati noqoto haddii noqoto baradhadii basashii kaaroogii adeeg xaafadeedka joogtada ee liibsado waa sustainable hadday isku ceeshato u sii waari karaa nolol maalmeedkii caruurta agoontaana way ku soo saari kartaa hooyadeeda waayeelana way ku soo saari kartaa way ku kafeyn kartaa runtii waa adeeg xaafadeed oo waa wax ka soconaya sidoo kale waa khudaar aan xumaanin tamaandho kale umaanan dhigin muusna umaanan dhigin oo habeen bay ku xumaadaan waa khudaar aan xumaanin isbedelaynin ayaan u sameynay waana adeeg xaafadeed horta hooyadii markaan maqaaxida u furnay sidii kagamaanaan tegin ee follow up baan sameynay maqaaxidii waan tagnayadoo shaqaynaysa maalintii u horeysayba 30,000 bay soo saartay waxayna iibinaysay shaah fikirnaysay sandwich bay sameynaysay habeenkiina shuuray karnaysay maadaama ramadaantii soo dhowdahay marka waxaan malaynayaa shaqaynaysa
أحمد مازنتين أحمد نور موسى. بسم الله الرحمن الرحيم. وبرنا توين بقادين يروح في عمق قبتن. لبدينا كحوض بقى رنتها صوب اللي كان وارن في عنهم تي. ما عن شاء الله لكن سؤاله يرينا يوديو. تيم كشاعد هرجيسان بورنا يه. صدق حقه فاهية. مركز تاني كل جابه حلية. حكي أنا تيم ككلين أنا يكلين. أنا كقب قادين ينحوش. سؤال شلون بدنا نراعيه. تيم كهرجيسان. مركز جوب تشوكتن. أين أدو ولا في حنت ها وأنا كسي شيء دقف كي الله اللي سين العاوني سين عليك بلشة مرك الله ينبر أنا قف كوين الله ترى نقطان والله فريز تان والله حالات نقطان مرك قف كاسي كم قرن كريم كوتش جاي مرك ما حالات عف ما أدبا شو تو كوخ سبيس أي ولا بس سؤال سؤال شاهي نكون بهالدي ما دام أنا مرك قارون هالدني لكن تو كبدني تسجى هالدي سويت هالدي وحوي يعني مركز تسجى إنه نسجى المدن تسيني بسم الله هذان كهلا أنا قوي لا أما يعني بدن كأما سحرنا هرتكوها حالا عارف ما ذوي ترتي أنا قوي هذان الديدة يعني إنا تبي بريس بقول كينا تيجي منتجة هذانا أربعة إنا كلاينت كي أنتسو إنا ودو هاي إنا بهاكي هالشيء كقريب قليه هذانا حديدة أي ما دام هرقب إنه يعني قا قاذكر إنا حالا دي سعف ما يعني آسي أما FFU لفتو ده حويدين يا، إذن كلفتي إنه حالات ده أمر كله بتشري، ولا بسنيدين وحرقون السن كراس عبا كفردين، تتكلم إذا ندرين حين، تسوى وامد جود الله بدين لفتي ويدين يا، لكن واحد ويدين يا أمر كله جت هو برنامج كان بريمير باك، وما يقولين والله يدين دري حاول، ما ها إنت هاد دري إذن كمش الله تكتن، أما ما ها كبرتن أسيوا ذكرتان، إذن كوا ديجيال بنشا. horta talabis kama aan labisneen een waan nimidnay anaga oo een waan nimidnay anaga dharka duwan dharkan xidhan markii dambe waxaan u dharkeenu ku shaqo gelinay ama aan ugu tagnay dadka danyarta aan u xidhanay sida labada jeer before iyo after way ku jiraan laba dharba kala duwan baan xidhnay sababta ay dad danyar aan u tagnay labisaad ba ma shaqo ku milay maxay kala maxayd waxa ka baratay maxasib kurbisay ugu jeebkiina ama aqoontiina ama kartidiin horta marka koowaad waxaan maareynaynaa walacagtii noola dhiibay marka sidii ugu fiicnayd baan u maareynaa horta xagga waxa la maanaan tagin intaas aan magaranaysa ku soo koomay dhanka kale maxaan ka baratayna si waday kartaan waxaan ka baranay inaan dadka si caawin karno oo meeshaan u tagnay waan la dareen noqonay dadkan arkaynaa ilmeenay inaan dadka codkooda aanu gaarsiino aanu ka baranay sidoo kale inaan maaragtay dadkii samafalayaashan wax nuga soo qaadan tahay aan ka baranay برسان اللي يدويديه واتهاو قدام بيسان اللي قدرين يدويديه لكن واحد ويانو ما أنت واحد تيني ديك لفتي إنه سما فلايان وعصوارك تين نلول كدوين نلشة أي مجال هذا القنو اللي هاي إن واحد لو بهي هاي إن وقف كست بيسوق سحل قامه مجارسي سين جورجا شوك تان مسوق شيء كيس سين ضد بدنو كله يدك أنا نقول سوق جارسي لبدينه بقى واسيو عن مركي كواد بحنا قبل لونا حاي فاهم الكي markii ku xigtay waxa ahayd inaan barbar bariyo bulshada iyo meelaha kale aan saameynta ku leenay ardayda iyo jaamacadda iyo la wadaagno cid kasto markii hore aan la xiriiri karnaa barnaamij gaarsiino waxaan soo aragnay nolosha waaqacay ka jirta in aan ahayn tan labisay aan ahayn nolosha waaqacay barnaamij dadka ugu sheekeyno taan aan isku dayno caadiyan ba feel wet baan muxuu ahaayay u baxnaa aan bulshadeena volunteer ugu adeegna shaqadanayno hayno labisna anagu maanaan kashaneyna waxaan kashaneyna shaaydano gaaro surface of humanity xagga dabka ay qorayeen adeeg bilaadan sinbo ee markaa labis noo gaaro qof boo soo labistay gooni uu soo galbistay anoo maalin ku tagin meesha arrinka labiska hadda ka yimaado caadiyan waa shaqo volunteer field way anaga waan ugu baxno caadiyan bulshadeena ilaa cotton qoys aanu cases caadiyan u xalino anagoo volunteer u xalinayna oo referral u sameeyayna muxuu ahaay meel ay adeeg heli karaan awl baan u sameyn jirnay imakana runtii muxuu ahaay waa shaqo waxaan u arkayna in bulshadeena aanu wadnay oo muxuu ahaayna loo igmaday saadirteed ma muxuu ay xoojinaynay in community go dhana war buu ka haya oo ka war waxa fudud waxa ay dadkii kale ma gaarsiiseen qoysaskiini iyo dadkii kale aad garanaysaa ha waan u gaarsiinay dadkii ugu badnaa family ga qoysaski community go dhana waan gaarsiinay markan ku diida garsoorka barnaamijka ayaa qiimeyn ku sameeyay tartamayaasha labada kooxood isla markaasina ku dhawaaqay cida guuleysatay markii horeba barnaamijkan ka soo qayb galayniba inaanu guuleysanayna gurdisa labadaba aanu u nimidnay laakiin markii horeba wajeedkaygu wuxuu ahaa inaan bulsho caawino
هذه غوليستان ولا لا هي وانو هم بليين هنا أدن وانو غوليستان إن ده ذلك هالك عصر نقصي وادي دونشة. بسم الله الرحمن الرحيم هرت لما أنت أتبدى من سنتين قولي قول درلا بذا بمرك هول قبنا يا ما ترت صنع هول قبنا يلا بذا با إن وصل دير جروبسة مرك أنا وحصلني ما شاء الله ما أنت شقف في عوان قبنا تي آخرنا نوت على تهدون كنا وهالك ذاتين غوليستان. بسم الله الرحمن الرحيم وما سنتين سان هراي نمشي جه هول وين بقابته قولي قول درلا مش ما تعلو. waxay hawl ba qabteen labadii kooxood ee hawshan qabtay mid ba hadana la rabaa in hawl kale loo diro culays la sii saaro qolana hawshii qabtay alxamdulillah way dhan tahay laakiin qolada imkaan u yeeraynaa aan leenahay halkan wax loo baahan yahay in hawl kale sii qabtaan ma hayna guuleysteen qoladii kalena ay ku dareystay ma laakiin xilba la in saaray hawl ba la in diray marka taa way ogaadaan meeshan guuley guul darro ma talo runtii tan imkaan wada way intii ugu cusleed waan adkayd runtiin herbeegti hawshan ay qabanaysaa in la kala saaro way waxyaabo qabteen ba dareen laha marka in la qiimeeyo ereya ama nambar lagu qiimeeyo runtii way adag tahay hase ahaatee hadana waa daruuriyo de waan la sameeyaa marka labadiin kooxood France Fanon iyo UH oo labadooduba ay de social work background wutay hawl fiican runtii qabteen waa isku soo dhaweeyeen wax yar ba is dheertiin taas ka keenaysa marka kooxda France Fanon inay hawsha sii wadaan labadooda barnaamij waan baaqwateen oo waynu garanay waxa soo bandhigteen marka xeerbeegtu markii aan saddexdeedii isku keenay qiimeyntii la sameeyay oo saddex qof oo kala duwan qof kastaa wuu dhinac ka yeegay su'aalaha aan weydiinayna inta badan wax saameynta ay geeyeen joogteynta meelaha kale alxamdulillah waa la wada fiican yahay laakiin halka la qiimeeyay ee la doonayo inuu kala baxo waa joogteynta iyo saameynta ay yeelanaysa hawsha qabteen marka taas ka keentay in France Fanon 420 ay helaan saddexda markii la isku geeyay qolada kalena helaan 410 sida marka waxa wareegga labaad u gudbay France Fanon qolada Hargeysana hawsha halkaas ka sii wadayaan marka hore field work ba sameeyeen waa fursad ay heshaan halka hawsha ka sii wadaan waa maasantii Premier Wallet waa adeeg cusub oo uu soo kordhiyay Premier Bank waxa uu ku fududeynayaa inaad si sahlan u maamulato lacagahaaga iyo dhammaan adeegyada kale ee bangigu leeyahay adeegsiga Premier Wallet waxa uu faa'iido kugu leeyahay waad iska diiwaan gelin kartaa adigoon account ku lahayn Premier Bank haddii aad ku leedahay account-kaaga ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa si fudud ayaad lacag ugu diri kartaa saaxiibadaada leh Premier Wallet iyo kuwa aan lahaynba si fudud ayaad wax uga iibsan kartaa dukaamada iyo goob kasta oo ganacsi adigoo adeegsanaya QR code iyo lambarba ardaydu waxay ku bixin kartaa wallet-kooda kharashaadka waxbarashada ha ahaato iskuul ama jaamacad waxaad si fudud ula soconaysaa dhaqdhaqaaqaaga lacag bixineed habka aad wax u kharash gareynayso adigoo la soconaya xisaabaadkaaga markasta waxaad ku xidhan kartaa kaarkaaga Premier Bank oo si buuxda ayaad uga maamulan kartaa furasireedka Mastercard-ka ayaad ka bedelan kartaa waad ka xannibi kartaa haddii uu kaa lumo dibna waad u furan kartaa marka aad hesho waxaad lacag kala bixi kartaa wakiilada Premier Bank midka kuugu dhow xarumaha bangiga ATM-ka kuugu dhow kaar la'aan waxaad lacag u diri kartaa in ka badan 110 dal oo dunida ah adigoo aan u baahnayn inaad timaado xarumaha bangiga waxaad lacag ka heli kartaa daafaha dunida oo dhan waxaad lacag lagaaga soo xawili karaa World Remit iyo Transfer Galaxy adeega online banking ayaad ka dhixilaysaa Premier Wallet telefoonkaaga WhatsApp-kaaga iyo email-kaaga ayaad ku helaysaa ogeysiis ku saabsan dhaqdhaqaaq kasta oo aad ka sameeyso Premier Wallet la soo deg hadda application ka Premier Wallet oo ku adeegso dal iyo dibadba.